بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي الكلانتي وعن او وناكسن حلقا ويوتيوب كينا قالك وراركا وحاات كسو دواتان وراركي يوغو دنبية يا صوماليا قوضو بدا آن دين سو قد بن دونا حدو اللي رالي كان نقضو وحا كامن نقن دونا رئيس الوزاري محمد حسين روبلي مركي يوغو الرئيسي يو لكو المي دحل سوغها دولة دا إمارات كعرفتا وحيابيه دي رد الله ساري يا ندين سو قد بن دونا raisul wazir roble lacago aad u tira badan ayay warar ku tilmaamayaan in loo soo dhiibi doono kuwaas oo sidoo kale la doonayo in meesha looga saaro madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa abiye ahmed waxa uu saamiga dekedda marka berbera uu kala hadlay imaaraadka carabta kadib warkii ka soo yeeray maamulka somaliland hadaba arintaasi iyo shirkaasi waxa diirada lagu saaray ayaan si gaar ah idin soo gudbin doonaa abiye ahmed dalab ayuu hor dhigay dowladda imaaraadka carabta lacago aad u tira badan ayuu ka doonayaa kuwaas oo sidoo kale lagu doonayo in lagu maalgeliyo dekedda berbera ee deegaanada maamulka somaliland qodobadaas ayaan si gaar ah dul istaagi doonaa haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato youtubekeena galalka wararka waxaan kaa dalbanaynaa in youtubeka subscribe inoo saarto muuqaalkana like aad inoo saarto asxaabtaadana aad u sheer gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano waaga kadib aynu ku bilowno dowladda imaaraadka carabta ayaa si rasmi ah u soo dhaweysay raalligelintii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble uu ka bixiyey lacagtii dowladda imaaraadka carabta ay lahayd islamarkaana lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulla cusmaan aadan cadde bishii abriil 2018 raalligelintaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu aqbalay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda imaaraadka carabta kadib markii dhexal sugaha dowladdaasi maxamed bin sayid al nahyaan uu kulan markaa kula yeeshay magaalada abu dubay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble dhexal sugaha dowladda imaaraadka carabta ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu yahay shaqhsiga ugu awoodda badan ee dowladda imaaraadka carabta waxauna sidoo kale la sheegayaa inuu yahay hogaamiyaha dadban ee markaa dalkaasi uu leeyahay kulanka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo sheikh maxamed bin sayid al nahyaan ayaa waxaa diirada lagu saaray sida wararku ay tilmaamayaan horumarka xiriirka iskaashiga labada waddan ee walaalaha iyo sidoo kale habka loo wada xaajoon karo waxaana sidoo kale ay isweydaarsadeen arrimaha sida gaarka u quseeya labada dowladood ee soomaaliya iyo imaaraadka carabta ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa uga mahad celiyey maxamed bin sayid al nahyaan iyo shacabka dowladda imaaraadka carabta soo dhaweyntii isaga iyo wafdigiisa sidoo kalena doorkii ay imaaraadka carabtu ku leedahay soomaaliya ayuu si gaar ah uga mahad celiyey waxauna sidoo kale gaar ahaan mahadcelin guud uga jeediyey gargaarka gurmadka ay iyagu sidoo kale la soo gaareen shacabka soomaaliyeed ee abaaruhu marka ay ku saameeyeen gudaha waddanka soomaaliya bishii haynu ka soo gudubnay ayaa ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble raashin waxa uu ka gudoomay dowladda iskutaga imaaraadka carabta taas oo sidoo kale isagu loo soo dhiibay safiirka dowladda soomaaliya dhowaan loo soo magacaabay waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble dakhligaasi marka uu ka helay dowladda imaaraadka carabta loogu talagalay in marka lagu wareejiyo shacabka soomaaliyeed ee abaaruhu ku saameeyeen gobollada dalka waxaana arrintaasi loo wakiishay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka soomaaliya dhexal sugaha abu dubay sheikh maxamed bin sayid al nahyaan ayaa dhankiisa ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble kaga mahad celiyey mowqifkiisii xukuumadda soomaaliya ay ku cambaaraysay weerarkii argagixiso ee maleeshiyaadka xuutiyiintu ay la beegsadeen goobo ku yaalla gudaha waddankaasi imaaraadka carabta ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo dhexal sugaha abu dubay sheikh maxamed bin sayid al nahyaan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay kulankooda arrimo dhowr ah oo quseeya guud ahaan gobolka iyo sidoo kale xiriirka labada dowladood oo muddooyinkii lasoo dhaafay isagu markaasu hagaag aad u xoogan ku jiray ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa dhowaan waxaa isagu garoonka diyaaradaha aadan cadde uu ka sheegay in dib loo celin doono lacagtii ay lahayd dowladda imaaraadka carabta isla markaana lacagtaasi la siin doono dowladdaas taasoo sidoo kale gaaraysay 9.6 milyan oo doolarka maraykanka ahi ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa markaasi waxaa arrintaasi ku raacay golihiisa wasiirada oo iyagu sidoo kale aad u taageeray go-aankaas inkastoo markii dambe maxamed cabdullaahi farmaajo uu madaxweynaadkiisa kolor u ilaaday tallaabadaasi markaa uu ka soo horjeestay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sidoo kale waxaa isagu soo saaray warqad markii ra-iisul wasaaruhu hadalkaas uu ka soo yeeray waxauna sidoo kale uu sheegay in hadalkaasi keliya hal shaqhsi uu leeyahay isla markaanina dowladda federaalka soomaaliya oo dhammi marka aysan tallaabadaasi ka midaysnayn dowladda waqtigeedu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo una hogaamiyo ayaa waxaa iyadu sidoo kale arrintaasi haatan marka ay u sababeynaysaa sababo la xiriira daaqadda markaa iyadu arrinta la doonayo in markaa meesha looga saaro
maxkamadda maamulka gobolka banaadir ayaa sidoo kale iyadoo taageeraysa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dhankeeda waxay soo saartay warqad iyadoo sidoo kale loogu talagalay in lacagtaasi markaa looga hadlo waxaana sidoo kale maxkamadda gobolka banaadir markaas iyadoo ay sheegtay in marnaba aan la aqbali doonin lacagtaas laga bixiyo bangiga dhexe oo haatan markaa iyadoo ay ku jirto amarka maxkamadda maamulka gobolka banaadir ayaa ku soo aaday xilli xasaasi isla markaana ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu aaday dalka iskutaga imaaraadka carabta kadib casuumaad rasmi ah uu markaasi ka helay halkaas isagoo sidoo kale maalmahanba wada kulamo gooni goonayay horey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa usoo saaray wareegto ka dhanaa tallaabada ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxa uuna sidoo kale amar ku bixiyay in lacagtaasi aana sidoo kale laga saari karin bangiga dhexe isagoo sidoo kale sheegay in go-aanka rooble uu yahay mid sidoo kale isagoo u gaara hadlin sidaasi darteedna aana la bixin karin lacagtaas oo la qabtay bishii abriil sanadkii 2018 xilligaas oo iyadu sidoo kale laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulla cusmaan aadan cadde ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo khilaafka u dhexeeya ayaa sidoo kale waxa uu sabab weyn isagu markaa u noqday waddamadii caalamka ee soomaaliya taageerada aad ku xoogan sii jiray waxaana sidoo kale wax walba ka soo horjeeda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayay warar ku tilmaamayaan in sidoo kale dadaal aad u xoogan uu ku bixinayo qaabkii markaa dowladda imaaraadka carabta lacagtaasi ay leedahay loogu celin lahaa waxauna sidoo kale haatan usoo tafaxitay qaabkii dowladdaas looga dhaadhacsiin lahaa wax walba oo markaa iyadu ku aadan arrimaha soomaaliya iyo qaabkii ay ku sii wadi lahayd garab istaagga dowladda federaalka soomaaliya markaa iyadu ay muujinayso madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu markaa isagu aad u waxmaaday hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo safarkii dhowaan uu ku aaday waddanka iskutaga imaaraadka carabta tallaabadaas ayaana sidoo kale waxa iyadu ay tahay mid markaa ugub ku noqotay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo isagu sidoo kale doonaya in sida uu doono uu maamulo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyadoo arrintaasi ra-iisul wasaaruhu markaa uu ka aamusan yahay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayay warar ku tilmaamayaan in maalmaha soo socda uu soo gaaro gudaha magaalada caasimada ee muqdisho si markaa isagu usii wado howlihii u yeelay ee markaa la xiriiray doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya golaha wadatashiga qaran oo ra-iisul wasaare rooble madaxda dowlad goboleed dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka banaadir ka kooban ayaa dhowaan heshiis waxay ku gaareen gudaha magaalada caasimada ee muqdisho heshiiskaas ayaana sidoo kale waxa u dhigaya inaanan la boobin doorashooyinka haatan ayaa sidoo kale waxaa muuqata in loo tafaxiidanayo qaabkii lagu kala boobi lahaa 202 kursi ee ka hartay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ah hogaamiyaha guud ee waqtigiisu dhammaaday ee soomaaliya ayaa waxa uu leeyahay shakhsiyaad gooni ah oo isagu markaa u booba doorashooyinka waxaana sidoo kale shakhsiyaadkaasi haatan iyagu sidoo kale wararku ay tilmaamayaan inay kala joogaan 5 xarum ee dowlad goboleed oo iyagu sidoo kale lagu qabanayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdiciis xasan maxamed lafta gareen iyo axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa waxay yihiin laba madaxweyne oo si toosa uga amarqaata fila soomaaliya kuwaas oo iyagu sidoo kale ka shaqeeya qaabkii ay ku soo bixi lahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya labadaasi madaxweyne oo inkastoo iyiin ku ka amarqaata madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo haatana waxay warar ku tilmaamayaan in iyagu sidoo kale si gooni ah xildhibaano marka ay usoo saaranayaan iyadoo sidoo kale axmed cabdikaariye qoorqoor uu dhisayo musharax madaxweyne oon farmaajo marka aanan ahayn waxaana sidoo kale arrintaasi laga soo xigtay urur markaa isaga uu ku jiro oo lagu magacaabo waaye arag xildhibaano markaa ka buuxa oo deegaanada maamulka hirshabeelle badankood markaa laga soo doorto ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha dowladda itoobiya aabiya axmed oo sabtidii booqasho ku tagay dalka iskutaga imaaraadka carabta ayaa lagu soo warramaya in uu markaa dowladda imaaraadka carabta uu kala hadlay arrimaha ka dabarbara sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta dowladda imaaraadka carabta aabiya axmed ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay amiirka imaaraadka sheekh maxamed bin sayid al naxyaan waxa uuna sidoo kale kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga dekedda berbere oo ay sidoo kale saamiga ugu badan leedahay sidii markaa iyagu laga wada faa'iidaysan lahaayeen maadaama itoobiya aysan lahayn deked isla markaana dhaqaalaheedu uu si weyn markaa ugu tiirsan yahay dalagga iyo sidoo kale waxyaabaha kale dalkaas ayaana sidoo kale waxaa saameeyey dagaalada ka socda gobolka tigre wargeyska lagu magacaabo de jordan bosti oo faallo ka qoray booqashada abiy axmed uu ku tagay imaaraadka carabta ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac sidoo kale loo badinayo inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dagaalka waqooyiga etoobiya ka socda soo afjaridda sidii markaa ay isaga kaashan lahaayeen in ay sidoo kale iyagu iska kaashadaan horumarinta wajaale iyo sidoo kale berbera sida markaa ay dowladda etoobiya dekeddaasi markaa uga faa'iidaysan karto sidoo kale waxaa la isla soo hadal qaaday dagaalka ay imaaraadku ku wajahayso xuutiyiinta yemen
iyadoo sidoo kale Itoobiya ay haatan marka Imaaraadku uga gol leedahay saldhig ay marka iyadu diyaaradaheeda ugu deeqayaan fallaagada Xuutiyiinta ee sidoo kale Iiraan marka iyadu taageerada ay siiso. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Imaaraadku Carabta dhankiisa marka laga reebo saldhigga ciidan ay doonayso in marka iyadu wax ka soo saarto berbera Itoobiyana marka ay uga faa'iideyso ayna sidoo kale maalgashato beeraha waddankaasi. Dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada sooyaalka ee qaaradda Afrika ee dadka aadka u tirada badan ay ku nool yihiin. Sanadadii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxay xiriir adag la lahaayeen dowladda Imaaraadka Carabta. Xiriirka Abu Dubai iyo sidoo kale Addis Ababa ayaana sidoo kale xoogeystay wixii ka dambeeyey markii Abiy Ahmed hoggaanka dowladda Itoobiya markaa isagu uu qabtay. Waxaa dhowaan laga daafuray wejiga labaad ee sidoo kale ballaarinta dekedda berbera, taas oo sidoo kale gacanta ay ku haysay shirkadda DP World oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. DP World ayaa sidoo kale deegaanada maamulka Soomaaliland sanadadii lasoo dhaafay ku sugnayd, waxayna sidoo kale iyadu halkaasi ka waday mashaariic horumarineed oo markaa iyagu loogu dadaalayo shacabka Soomaaliland si gaar ah deegaanada maamulkaasi. Waad ku maasantahay daawashada muuqaalkan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kana galka wararka. Waxaan ka dalbanayna in YouTube-ka subscribe ino saarto muuqaalkana, like aad ino saarto, asxaabtaadana aad u sheer gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kala mid aan u yeelano. Waanu ku maasantahay daawashadaada.